بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ودرسي سغالي كونتونات كتاب كي سور من حياة الصحابة أما الله taarikh nololeedkii asxaabta nabiga sala allahu caleyhi wasalam ku saabsan dhinaca kale waa darsigii saddexaad ee ku saabsan saxaabiga jaliilka ahee usamat ibnu zayd xibbu ibnu xibi rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam la jeclihii ina la jeclo ahaa saas weeye naaneystoodu huma markaa kadib markii uu soo laabtay zayd usamet bna zayd iyo ciidankiisii markii xanuunkii nabigu uu cuslaaday huma markaa kadib markii u duceeyey uu kortaagnaa maalabitha masii raagraagin rasuulku sala allahu aleyhi wasalama anfaraka inuu ka tegay alrasuulu rasuulku alxayaata noloshan dhow noloshan inuu ka tegay rasuulku sala allahu aleyhi wasalama oo uu rabbigiisa agtiisa aaday kadib maxaa dhacay watammat waxaa taam noqotay oo hana qaaday oo dhammaystirantay al beycatu in muslimiinta madaxnimadeeda loo dhiibo oo loo dhaariyo li abi bakrin abii bakar ayay u dhammaystirantay fa amara isla kolkiiba wuxuu amray abuubakar bi infaadi bacthi usaama usaamo ciidankiisii inuu meel mariyo ilan waa amarkii rasuulka oo lama khilaafi kare laakiin hase ahaatee ficatan koox oo min al ansaari ansaarta ka mid a ra-at waxay u aragtay oo la qumanaatay an yu-akhara in dib loo dhigo albacthu ciidankan baxaya in dib loo dhigo wa alabat waxay ka codsatay min cumar bni lkhadaab waxay ka codsatay an yukallima inuu la hadlo fi daalika arintaa iyada oo ciidankan usaamaama jeyshi usama bixitaankiiyo anbabixiisa in dib loo dhigo waxay dhhen abaabakar kala soo hadal bay dhahien wa qaalat ansaartii waxay ku tii ama kooxdii ansaarta ahayd lahu cumar waxay ku tidi fa in aba haddii uu diido abubakar ila lmudiya in la baxo maahana wax kale haddii uu diido oo arrintii lagu socdo oo la meel mariyo fa abliqhu cannaa anaga naga gaadhsii an yuwalliya inuu u dhiibo uu u magacaabo amranaa madaxnimadayada abaanduulaha rajulan nin ninkaasoo aqdama sinnan ka da-weyn min usaamata usaamo ka da-weyn waa ilmo caruure waxa ma hogaamin karee in ruux ka weyn loo dhiibo arrinta ciidanka saasay dhaheen marka acumar wuxuu aaday ama sayidinaa cumar aan ihaaha wuxuu aaday sayidinaa abubakar buu aaday isagoo arrintii kala hadlaya oo gaadhsiinaya illan wasiirkiisa koowaad buu ahaaye wamaa in samica ma uusan maqlinba asidiiqu abuubakar sidiiq min cumara cumarba ma ka maqlin risaalat al ansaari fariintii ansaari ay soo dhiibtay markii uu maqlayba xataa wathaba ilaa uu boodayba wuu fadhiy wuu booday laha fariintaas daraaddeed ayuu booday wa kaana wuxuu ajaalisan mid fadhiya wuu booday wa akhada wuxuu dhab siiyey bilixyati lfaaruuqi cumar faaruuq cumar bnukhadaab oo cumar faaruuq dee naanaystiisu ayhayn ayuu garka ku dhegay wa qaala wuxuu yihi muqdiban isagao xanaaqsan thakiladka ummuk hooyadaa gablantay wacadimadka kuweydeeya minalkhaaab ina khataabow istacmalahu rasuulullahi sala allaahu aleyhi wasalama rasuulka ilaahaybaa magacaabay ciidankan inuu madax u noqdo maanaa magacaabay mise rasuulka ilaah baamarasalamaaaba watamurniimarkaasa waxaadfaraysaa ana ansicahu inaan casilo oon jagada ka qaado saasaadi faraysaa wallaahi baan ku dhaartee laa yakuunu daalika arrintaasi inayna marna ahaanayn sayidina abuubakar su ugu adkaysanayo maaragtay waddadii nabiga sala allaahu caleyhi wasalam walamaa markii rajaca uu soo laabtay cumaru ilannaasi dadkii diray markii usoo laabtay sa-aluuhu waxay weydiiyeen عما صنع بلوح سمي حتى قال سو كل وريا خليفة رسول الله فقال وحولي امدو ورسعلا البحر بحر حد عيدا كبحا ثكلتكم أمهاتكم هو يدين إذن فقد لقيتو وحن لكل المي في سبيلكم إذن كدراندين دراندين من خليفة رسول الله رسولك إلهي خليفه سي وحن كلا المي ما لقيتو وحن كلا كل مي ما so hoyaiin idin weydwalamaa markii intalaqa uu ambabaxay al jeyshu ciidankii markuu anbabaxay bi qiyaadati qaa-idihi isagu uu hogaaminayo hogaamiyihiisii abaanduulihiisii ashaabi ee dhalinyarada ahaa shayacahu waxaa sagootiyey khaliifatu rasuuliillaahi rasuulka ilaahay khaliifihiisii oo abuubakara ayaa sagootiyey maashiyan isaga oo lugaynaya wusamatu usamana raakibun uu faras saaran yahay fa qaala usamatu wuxuu yhi yaa khaliifata rasuulillaahi rasuulka ilah kaliifisi abubakradrkalfa rasulilahibdlaakiin sayidina cumar markii lamagacaabay y wuuu yidi war amiir mumini haayamaaajir hadii la yhado hadda khaliifata rasuulillahi abubakr ba ahaae aniganma waxaa la dhahaa u khaliifatu khaliifata rasuulilaahi ka iga dambeeyana khaliifatu khaliifati ra waxaas af maaha amiirulmuminiin hala yidhaha wi marka amir muminiin waxaa keenay sayidina cumar oo ahaadee cimlaaqulislaami marka yaa khaliifata rasuulillaahi wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartee la tarkabanna waad koraysaa oomaaragtay waxaa faras ayaad fuulaysaa aw la anzilanna ama anaa soo degaya maxaa jira munaasab ma ah wax la aqbali karana maaha khaliifati rasuulilaahina inuu lugeeyo anuguna aan faras saarnahay fa qaala abuubakrin baa wuxuu yihi wallaahi baan ku dhaartee laa tanzilu adugu dhulka ma imanays sido faraska ma soo degaysid waa mid wuu ku dhaartay owallaahi baan ku dhaartay haddana laa arkabu anuguna <ion> haddana faras <más> ma <im> fuulayo sidaasay ahaanaysaa wamaa calaya oo maxay iyeeli buu yihi wamaa calaya maxay iyeeli an uqabbira inaan inaan boodheeyo qadamaya labadayda gomadood fii sabiiliillaahi ilaahay daraaddii saacatan saacad inaan u boodheeyo maxay iyeeli soo faa-iido un ima ah saasaan rabaa uma markaa kadib qaala abuubakar wuxuu yii liusamata wuxuu ku yii astawdicu llaha alleh subaana wa tacaala aaammaan ahaan baan kuugu dhiibtay wadiicaawaa la h wi ammaano a ee qof loo dhiibto dukaan war alaabtaniyahay oo kale marka adiga iyo ciidankaad wadataba alle subxaana wa tacaala yaan ammaan ahaan idinku dhiibtay istawdicu llaha diinaka adiga diintaada waa ammaanataka iyo ammaanadaada oo khawaatiima camalika iyo camalkaaga gabagabadiisa intaba ilaahay alla subxaana watacaala yaan ammaan ahaan ugu dhiibtay iyo wadiico ahaan wa uusiika waxaan ku dardaarmayaa buuidi sayidina abuubakar baa dhahaya bi infaadi maa shay inaad meel mariso ood fuliso shaygaasoo amaraka bihi uu ku faray rasuulullaahi rasuulka ilaahay uu ku faray wuxuu <muchu> rasuulka ilaahay ku faray meeshuu aada ku yii aadabwaruma markaa kadib maala calayhi abuubakar baa kusoo maragtay xaggiisa usoo janjeersaday ama usoo qalloocday waxaanuu yihi in ra-ayta hadday kula qumanaato an tuciinanii inaad igu caawiso bicumara cumar cumaro ciidanka ka mid ahaa cumar haddii aada isiiso waa wasiirka igii maragtay balkawaranb hadaad u aragto ada yani adaa iskale arintaas isagoo khaliifati rasuulilaahi ah ya wuxuu yihi amarka cumar ila ciidankaa uu ka mid yahay adaa iskale ba sida maamulka ay u yaqiineenahadana ninka madaxda ah yaa wax walba faragelinaya wax walba kullu sakhiiratin wa kabiira aniga abuu leeyahay marka wakaas asxaabtii nabiga sala allahu caleyhi wasalam uu nabigu tarbiyeeyey say waxu maamulayeenday wuxuu ihi in ra-ayta haddaad u aragta an tuciinanii inaad igu caawiso bicumara faadan lahu waxaad u fasaxdaa bilbaqaa'i maci inuu ila joogo ilawasiirkaysii wasiirkaygii fa adina wuwuu fasaxay usaamatu licumar bilbaqaa'i inuu joogo madaa uu anbo baxay oo wuu aaday usaamatu bnu saydin biljeyshi ciidankii isagoo hogaaminaya ayuu anbo baxay wa anfada wuxuu meel mariyey uu fuliyey kulla maa shay kasta oo amarahu uu amray usaamo bihi amarahu rasuulku amarahu uu faray ama uu amray bihi shaygaba rasuululahi rasuulka ilaahay fa awdaca wuxuu jiirhsiiyey kheyla almuslimiina muslimiinta fardahoodii tukhuuma albalqaa meesha balqa la yidhaahdo xuduudeeda ayuu jiidhsiiyey fardihii wa qalcata daaruum dhufayska ama lamagalaanka iska dheh lamagalaanka daaruum laydhaahna wuu jiirhsiiyay oo min ardi falastiin ka mid a wa nasaca wuxuu soo siibay haybat alruum cabsidii laga cabsanayay reer rooma iyo min quluubi almuslimiina muslimiinta quluubtooda ayuu ka siibay lagama cabsanaya cabsidii weyneyda laga qabay inaynu nimanku sidii ahayn ayaa loo arkay wama hada ariiqa waddada ayuu u gogol xaadhay wuxuu u gogol xaadhay ma hada wuxuu usii xaadhayoo maaragtay usii diyaariyay atariiqa wadada ammaama muslimiinta hortooda lifatxi diyaari shaami si loo furo oo gacanta muslimiinta ay usoo gasho gayga shaam iyo wa misra misr iwa shamaali lifriqi iyo waqooyiga africa oo idil dhulkan libiya hadda la yidhaahdo tuunis jazair waxaasoo idil maqrib dhulkaas uaal ayaa waxaa la yidhaha shamaali ifriqi xataa intii laga gaadho baxra ulumaad badii mugdiyada ilaa laga gaao baxri ulumaad badii mugdiyada waxaa la dhihi jiray badan hadda la yidhaahdo atlantic ocean ama almuxii alatlas waa kan wuxuu udhexeeyaa africa iyo oroba iyo america ayuu udhexeey waa bada adduunka ugu weyn talabaadta ugu weyni waa mida la yhahd bacifica waxay udhexaysaa <ip> in america iyo iyo jaban iyo dhulkaasa udhexaysaa taasaa ugu weyn amuxiilhaad ba laydhaa ama aciic waxaakuxiga atlantic ocean baa kuxiga oo waa kan udhexeeya yurub iyo america udhexeeya ama africa iyo america muxiiulhindi ayaa kuxiga sadexdaas badood yaa ugu waaweyn badooyinka muxiiaadka la yidha baxru ulumaad ba marka la dhii jiray uma markaa kadib dhulkii oo dhan intuu gacagta soo mariyay ilaa falastiin meel walba uu tegay caada usaamatu usaama wuxuu soo laabtay mumtatican isaga oo fuushan ama saaran ama ku sugan shahwat al jawaadi faraskii duudkiisa faraska meesha laga fuula ee maaragtay darida ah halkaasaa shahwo la yidhaahda meesha laga fadhiisto ee qofka faraska fuusha meesha u k meesha uu ka fuulayaa sahwa la yidhaah mumtatican isaga oo saaran sahwat aljawaadi faraskii duudkiisa alladii faraskaasoo istushhida calayhi uu ku shahiiday abuuhu abihi wuxau kaluu soo laabtay xaamilan isagoo xambaarsan oo sida min alghanaa'imi ghaniimooyin xaggood maa zaada wax ka siyaaday oo ka batay can taqdiiri lmuqadiriina nimanka wax qadara nimanka wax mala waala nimanka wax tiriya lisagoo koo laba wixii la dhihin muqadiriinta waxaa layidhah isagoo wixii koo laba saddex la dhihin guud ahaan markii saas loo fiiro loo fiiriyo in tiradooda la sheego wixii marka haniimada ay wateen dadka wax qiyaasa dadka wax tiriya dadka xisaabta yaqaana ay xisaabi kari waayeen yacni faro waxay ka qabto ama tiro waxay ka qabto xaamilan isago sito min alghanaaimi ghaniimooyin xaggood maa saada wax ka batay can taqdiiri lmuqadiriina nimanka wax qadara ama qiyaasa ama mala awaala qadaraadoodii ayuu ka batay xataa qiila ilaa laga yidhaahdo inahu shaniya ama arintu waxay tahay maa rua lama arkin weliga indha lama saarin jeyshun ciidan oo aslama ka badbaado badan hal ruuxna lagama soo dilin dagaalna ma gelin wa aqnama ka ghaniimo badan min jeyshi usamat bni zaydin ciidankii usamat bni zayd marka sidaasba wuxuu ahaa nin hadeeb barakaysan uu nabigu u duceeyey isaga hadda sheegaya markuu soo laabtay nabiga oo xanuunkii daraaddii aan hadli karaynin inuu u ducaynayo oo wuxuu yidhi intuu gacanta xagga cirka u qaado yuu dushayda saari jiray waxaanan fahmay inuu ii ducaynayay markii ducadii nabiga ayaa waxay keentay inuu ciidankiisu noqdo ciidankii aslama wa aqnama la yidhaahdo maa ru-iya lama arkin jayshun ciidan oo aslama ka badbaado badan waaqnama كغني مبضن من جيش أسامة بن زيد ظل وحو هذه أسامة بن زيد ما امتدت به الحياة انت نلشو نلشيسو انت اي سيسو ما امتدت ما انت امتدت به اي لسي جيد انت اي لسي سعوتي الحياة نلشو يعني انتو نرى او نبع اي وحو أها. موضع اجلال المسلمين مسلمين تا weynayntooda ama xushmayntooda ayuu ahaa mawdic ni halkaasuu taagnaa wuxuu ku sugnaa meel iyo xaalad ay muslimiintu dhammaantood wada weyneeyaan oy qadariyaan oy xushmeeyaan iyo waxubuhum iyo jacaylkoodii maxay taasi u dhacdo muslimiintu u jecelyihiin wafaa-an iyagoo oofinaya lirasuulillaahi rasuulka ilaahay iyagoo u oofinaya maxaa jira رسولك الروح جعلا إن جعلا توي يدين عكلا وإجلال وينين لشخصه شخصي سلوينيني شخصي شخصي سلوينيني سأدرد حلقة روح وين وما عالم أما شيخ عجيء أما روح وينين جري روح جعلان جري وانا احترامته فقد فرض فقد لبهانتي فرض هو وحال ليس سيئ ويئ مشاهرك ليس سيئ فرض وحو أقري له أسامة الفاروق سيدنا عمر رضي الله تعالى عنه عطاء مشاهر أي أقري مشاهرك أكثر كبضا مما كي كبضا فرضه أقري لابنه إنكيسي عبد الله بن عمرها مشاهر كبضا كي عبد الله من عمر أي أسامة أقري عمر فقال عبد الله وحو يا أبتي أبو فردت واحد أقرتي لأسامة أسامة واحد أقرتي أربعة أربعة آلاف أفركن ودرهم وي وفردت لي أنا واحد أقرتي ثلاثة آلاف صدح وما كان نهين لأبيه أبيه من الفضل وناد أكثر وحكبضا mimaa kaana laka wixi adiga ku sugnaa hade sayidina cumar wuxuu ahaa mustashaariintii koobaad ee rasuulka ayuu ahaa sala allahu calayhi wasalam marka aabbahay isaga aabihihi aabahay kama fadli badnayn bui walaysa lahu umana sugnaanin usaama min alfadli wanaag akthara mimaa lii waxaniga isugan ka badan fa qaala alfaaruuq wuxuu hi hayhaata foga arrintaas arintaas sheegi arrin waxkaba jiraana wey wax ka jiraan ma aha arrinta waad fogaysay arrintu sidaa way ka fogtahay dhinac kalen anigu ka fiiriyee eeg buu yihi oo maxay tahay dhinaca uu ka eegay wuxuu yidhi ina dhab ahaantii abaahu usaame aabihi oo zayd bnu xarithi ihi kaana wuxuu ahaa axaba ilaa rasuuliillaahi min abiika rasuulka ilaahay kuu ka jecelyahay aabbaha haddii la isbarbardhigo jacaylkii uu rasuulku jeclaa zayd ibnu xaaritha iyo kuuis jeclaa cumar waxaa badnaa buu yihi kii uuu jeclaa usaama taasba horta meel dhig wa kaana wuxuu ahaa usaamana huwa isaguna axaba ilaa rasuuliillaahi minka rasuulka ilaahay kuu kaa jecelyahay b adiga faradya wuu ku qancay oo wuu ogolaaday oo raallibuu ka noqday cabdulahi ibnu cumar مما فرض له وحي لا من العطاء من عطاء مشهرة إنه كب الصلاة أسامة بن زيدنا وكقنعي عي أبيه باقا عي أبيهنا وحوك سلاي جعلك نبي صلى الله عليه وسلم وكان وحوها عمر بن الخطاب إذا لقي هدول لكم أسامة بن زيد هدول لكم ما قال قالك إلى مرحبا soo dhawow welcome soo dhawoow bi amiiri aniga amiirkaygii kii aniga xukumay ee amiirkayga ahaa ka. saasuu dhihi jiray fa idaa ra-aa haddii uu arko sayidina cumar axaddan qof oo yacjabu la yaabta minhu arrintaa la yaabta oo dhaha war adigabaa amiirulmuminiin oo dhanah sidaad wiilkan u leedahay amiirii qaala wuxuu dhihi jiray sayidinaa cumar laqad ammarahu calaya laqad ammarahu calaya waxaa aniga amiir iga dhigay usaamo anigu waxaa usaamo aniga amiirkaygi ka dhigay rasuululahi rasuulka ilaahi sallahu caleyh wasal marka waxaan anigu iska leeahay maahane rasuulka ilaahay yaa amiir iga dhigay maxaa jire ciidankii uu madaxda ka ahaa uu amiirka ka ahaa uu banduulaha ka ahaa usamat bnu zayd ayuu xubin ka ahaa sayidina cumar radia allahu tacaala canhu sidaan soo aragnayna ciidankii mu uusan raacine wuxuu ka baryay sayidina abuubakr asidiiq oo marka ahaa khaliifat lmuslimiin ayaa wuxuu ka baryay uu ka codsaday usaamat ibni zayd inuu cumar u ogolaado maxaa jira waa wasiirkiisii koobaad umuuraha dowladda ayuu la maamulayay uu gacan ka siinayay marka wuuu ninkan kama maarmee gacan bu isiiyaaye adaa hde maanta xukumo oo amiir u ahe mara wuuu udhihi jiray amiri wuxuu kusoo khatamay sheekhu raxima allahu allah u naxariisto haadihii tantada anafuusa ee nafafyaalka alkabiirati ee weyn nafafyaalkan waa weyn marka nafhadee weyn jirmigeeda weyn lagama wado laakiin waxay ahaayeen nafafyaal waxay ahaayeen run ahaantii xagga akhlaaqda iyo xagga maxaan ku idhaahdaa tadayunka ku xeel dheer ayay ahaayeen oo isagoo ah amiiruulmu'miniin oo dhan oo muslimiintu dhan xukuma yuu haddana isaga oo qadarinaya markii rasuulku sala allahu caleyhi wasalama uu usaamo amiirka ka dhigay uu ciidan hogaamiyay ciidankiina isaguu xubinka ahaa inuu markasta yidhaahdo amramiri uu yidhaahdo dhinaca kalena sayidina abubakr oo khaliifati rasuulilahi sala allahu caleihi wasalam ah oo muslimiinta dhan xukumana inuu ka baryo uu yidhaahdo bal ka waran maxay kula tahay ma ii ogolaan kartaa cumar oo askartaada kamida ciidankaada ka mid a inaad adigu ii fasaxdo maxaa jira waanu baahanahayo waa wasiirkayga koobaad oo iga siiya umuuraha dowladda marka dadka saa u dhaqmaya ayaa nufuus kabiira ah maantana waxaan arkaynaa kuwa madaxweyneyaasi sheeganaya inay yacni hawsha oo xataa uu qabanayo waardiyuhu inay iyagu rabaan inay qabtaan famaa carafa taariikhu taariikhdu taarikhda bani aadamku taarikhda waxaa la yidhaahdaa waktigii ina dhaafay dhacdooyinkiisi waqtiga hadda aan joogno waqtigaa markaa la joogaba intii ka horraysay wixii la yaqaano wixii la xusuusto wixii la qoray wixii ummadihii hore iyo waqtiyadii hore laga qoraybaa taarikh la dhah marka intaa haddii la baado taariikhihii lama helayo taariikhdu ma aynan arkin acdama wax ka weynan iyo sharaf badan walaa akmala wax ka dhammaystiran badan walaa ambala wax ka sharaf badan waa islamiduuna nabiil nabiil iyo ambal waa sharafta une ka sharaf badanoo min saxaabati rasuulillahi rasuulka ilaaha asxaabtiisa wax bani aadam a oo intaa la eg oo hal mar nool oo asaxaabati rasuulilaahi oo kale a waligeed lama arkin weligeedhad lama arkin taariihda basharka cid wax soo maray ma aha dad tiro intaa la-eg oo dhammaantood halkaa ka gaada wanaag lama arkin marka waxa weeyaan usamat bnu zaydin taariikh nololeedkiisii sharafta badnaa ee maaragtay ina dawaaf siiyey nabigeena calayh isalaatu wasalaam ee noloshiisii iyo siiradiisii iyo say u wadaageen rasuulka iyo usama nolosha say u wadaageen iyo diinta fidinteeda intaas ayaan kusoo koobaynaa uo ku egyahay wa sala allah wasalam calaa sayidina muxamedi wacala alihi wa saxbih wa salim wasalaam calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu